السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلين سلام إذا مانتينا ميل والبعض جوكتان كسو دواذا موقالك مانتا محمد الضيف عدكي سدقين إيكالسوني ذا كمو خطأ أيوكو إعلاميي توفانتا الأقصى تاسنا وحي هي تضوذي أكتوبر لابد كون يسدحي لواتنكي لكن مقع محمد الضيف كما عصبو دقالة حماس أي لقشي إسرائيل بل سيد دقالة كالي أيوكا سو موخذي سيدا دقالة لابد كون يسديدي لابد كون إلابي طبنكي iyo 2014 marka dagaalka oo hadda socdo duufaanta al-aqsa ayaa ah dagaalkii shanaad oo maxamed ad-dayf ka qayb galay waxaan la aaminsan yahay in dagaalkan oo asaga soo abaabulay sidoo kale dejiyeena istaraatiijiyada dagaalkan run ahaantii magaca maxamed ad-dayf waa nanes magaciisa runta ah waa maxamed diab ibrahim sanadka markuu ahaa 1965 wuxuu ku dhashay gaza wuxuu ka soo jeeda qoys faqir iska ah oo wali ku noola kaamamka barkacayaasha ee Gaza marka maadaama qoyskiis ay sabool yihiin wuxuu awoodi waayay in waxbarashada uu dhameystirto marka waxa qasab noqotay inuu shaqeeyo meelo kala duwan ayuu ka soo shaqeeyay sanadka markuu ahaa 1987 wuxuu ku biiray ururka Hamas waana isla sanadkii oo la asaasay maxamed ad-dayf wuxuu jeclaa wax sawirka gacmeedka iyo sidoo kale masraxiyada ama riwaayad dhigida marka waxa dhacday muddo kadib dadaal dheer kadib wuxuu bilaabay inuu waxbarto wuxuu bilaabay waxbarashada sayniska 1988 wuxuu dhameeyay ama wuxuu qaatay shahaadada baccalaureuska sanadka markuu ahaa 1989 waxa qabatay Israa'il way soo xirtay isagoo ku eedaysan inuu waday dhaqdhaqaaq ciidan marka wuxuu xirnaa sanad iyo bar markuu soo baxayna sanad iyo bar kadib markuu soo baxay wuxuu ku laabtay yaani jamaadiisa wuxuu ka dhax shaqeeyay guutada al-qassam muddo kadib sanadka markuu ahaa 2002 wuxuu noqday hoggaamiyaha guutada al-qassam taasna waxay ahayd kadib markaa la dilay saalax shaxaata marka 2002 wuxuu ka dambeeyay nanees kale ayuu yeeshay nanestas waa abu khalid maxamed ad-dayf israa'il mar badan ay isku daysay inay disho laakiin mar walba kuma guuleysanaynin laga soo bilaabo 2002 ilaa iyo maanta mar badan ay isku dayeen inay dilaan ama inay soo qabtaan 2002, 2003, 2004 iyo 2006 macnaha mar badan ay isku daysay inay soo qabato ama xataa inay dilaan inay disho laakiin uma suurad gelin way aboodi waayeen 2004 iyo 2007 duqeyn lala beegsaday ayaa waxaa ku shahiiday xaaskiisa iyo ilmihiisa oo naas nuug ahaa maanta maxamed ad-dayf waxaa la aaminsan yahay inuu leeyahay hal il hal gacan iyo hal lug waa sida dadka qaar sida aaminsan waxaasna wuxuu ku waayay isku day dil run ahaantii intaan aan sheegay wax la hubo ma ahan maxaa yeelay qofkan maba la yaqaano sawiro xataa lagama haayo walaa cod xataa meesha uu joogo xataa lama ogo 2014 aaska hooyadiis xataa kama soo qayb galin macnaha sanadka markuu ahaa 2000 illa iyo maanta lama ogo lama arkin hal sawir ayaa internetka wareeganaayo sawirkaasna waa 2000 wixii ka horeeyay maxamed ad-dayf waa nin maskax badan oo waliba ku fiican qorsheynta iyo hubeynta ciidan sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu yahay qofka awoodda u yeelay guutada al-qassam sidoo kale wuxuu ku fiican yahay iskharinta nin illa iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyay la ay arkin ka waran war waxaa lagu dhahay xataa aaska hooyadiis 2014 xataa kama soo qayb galin laga yaab xataa inuu imaaday Allahu a'lam taas ma sheegi kari inuu imaaday oo iskhariyay Allahu a'lam laakiin waxaa la sheegay inuu ka soo qayb galin maxamed ad-dayf waa cadawga koowaad Israa'il sanadadii la soo dhaafay mar badan ay isku dayeen inay soo qabtaan inay dilaan laakiin way u suurad galweysay codkiisa maxamed ad-dayf codkiisa saddex mar kaliya ayaa la maqlay waxaana ugu dambeeyay 7 Oktoobar 2023 waa markii oo iclaamiyay dagaalka tuufaanta al-aqsa tuufaan al-aqsa muuqaalka intaas u ahaa waxaan rajaynayaa inaad ka heshay haddii aad ka heshay la wadaag asxaabtaada ama u shargaray marka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaam